kadib dagaal culus oo maantay qaatay saacado badan islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac trabella ayay milatariga somalilan ku dhawaaqeen inay gudaha u galaan magaalada lasacanood ee gobolka sool iyagoo weliba xaqiijiyey in dhowr jaho magaalada ay ka weerareen islamarkaana ugu dambeyntii ay ka bilaabeen xabadda gudaha magaalada iyagoo weliba muujiyey in saacado koobeen kadib ay gacanta ku dhigayaan magaaladaasi sc dhinaceedase waxa ay tilmaantay in la yaab ay noqdeen ciidankii muddo la sugayey lana aaminsanaa inay yihiin kuminaan askariyah oo sooma jeystayaalah in daqiiqado yar un ay dib ugu celiyeen isla markaana ay markaan ka shallaynayaan sababta ay uga hareen raadkooda waa sida ay sheegeen waxaan isbabadhigi doonaa labada sheegasho ee xogaga a c c iyo milatariga somalilan iyo xogaha madaxa bannaan ee laga helaya khasaaraha dagaalkaasi aan ku- xasuusiya muuqaalka sheer gale ee fallow garee la wadaag saaxiibada aragtideedana qeybta hoose noogu reeb sidoo kalena beyjka falowsaar si mar walba aada u heshid wararkeenna oo iska soo dabadhici doona saacadba saacadda ka dambeysa iyo daqiiqadba daqiiqada xigta aana ku bilowna milatariga somalilan ayaa waxay sheegeen inay maanta gacanta ku dhigeen magaalada laascanood ee gobolka sool qeybo ka mid a saraakiisha militariga somalilan ayaa daqiiqado ka hor waxay dhambaalka weerarka u xaqiijiyeen inay gudaha u galeen magaalada kadib markii ay jebiyeen xogogii s c ee ka dagaalamayay bariga iyo sidoo kale galbeedka magaalada saraakiisha ciidanka milatariga somalilan ayaa waxay xaqiijiyeen in weerarka ugu culus ay ka soo galiyeen magaalada dhinaca galbeed iyo dhinaca bari ugu dambeyntiina waxay xaqiijiyeen inay galeen xaafado ka tirsan magaalada kadib markii ciidamadii ku sugna aagga bari iyo sidoo kale aagga galbeed ba isku gurman waayeen maadaama tiradoodu ay yarayd sidoo kalena ciidan gurmado oo tiro badan ay kasoo ruqaansadeen gudaha somalilan waxaana sheegeen in xilligan ay xaqiijiyeen gacan kuqabashada kaalintiiinay jabuutaawiye ku taallay magaalada lascanood ee gobolka sool iyagoo weliba xaqiijiyey in ay kusii siqayaan qeybaha kale ee xilligan xbaddu ay ka dhacayso waxayna sidoo kale sheegeen in saacadaha soo aadan ay taliyaha guud ee ciidanka militariga somalilan jenaral nuux ismaaciil taani iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee taliska militarigu ay kula hadli doonaan warbaahinta marka la tago guud ahaan xaafadaha kala duwan ee magaalada lagana siifeeyo qalabka qarxa iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee laga yaaba inay dadka shacabka ah ay waxyeeleeyaan iyadoo weliba sidoo kale xaqiijiyey in shirkan jaraayad ay ku qaban doonaan meel aan sidaasi kaga fogeyn islamarkaana ah magaalada tukaraq halkaas oo ay taliska militarigu ay warbaahinta kula hadli doonaan ayagoo gacanta soo mariya ama cagta soo mariya guud ahaan xaafadaha kala gedisan ee magaalada laascanood saraakiisha militeriga ayaa waxay sheegeen in dagaalkan uu leeyahay saddex xeeladood oo kala duwan islamarkaan ay ka mid yihien in madaafiicdu aynaan si joogti aan lahayn ay ugu socoto goobaha ciidamadu ay ka dagaalamayaan iyo gudaha magaalada arrinta labaadna waxay tilmaameen in istaraatiijiyadda soo korortay ay tahay in khilaafka soo kala dhexgalay ciidamadii huwan tahay harti ay ka faa-ideysteen islamarkaana taasi ay sababtay in la waayo ciidankii tirada badnaa ee fadhiyay sidaasna ay militariga somalilan oo kumidnaan gaaraya ay jihooyinka weerar kaga soo qaadeen magaalada iyagoo weliba ugu dambeyntii riixay ciidankii horfadhiyey arrinta saddexaad waxaay tilmaameen inay tahay laba arrimood oo isbiirsatay oo kale ah in qalabkii dagaalka ee taangiyadu ay isku gurman waayeen maadaama taangiyada labada ah ee jamacsiyaad ay ilaalin jireen magaalada oo hadba ay dhinac u gurman jireen marna jihada bari ay tegi jireen marna jihada galbeed iyadoo dagaalka u socdo ayaa waxa ay sheegeen in markan ay isku gurman waayeen taasina ay keentay inay ka faa-iideystaan fursadaasi islamarkaana aydharbaaxyo adag ku dhibtaan ciidankii ayagoo weliba wata taangiyaal culus waxay sidoo kale militariga soomalilan ay ku faaneen intirada khasaaradu ay tahay mid yar bal haddaaan eegno dhinaca c c iyo sidoo kale xogaga la magacbaxay xaqou dirierka ee wata calanka balowga ee jamhuuriyadda soomaaliya xooga jimaahiirta waxay ku dhawaaqeen in la yaab aynu tahay sheegashada riyada ah ee ka soo baxaysa taliska militariga somalilan kuwaasoo maanta lagu jebiyey bariga iyo sidoo kale galbeedka magaalada waxay sheegeen in muddaaba ay filayeen ciidan awood badan oo hollas hor farhiisto kadibna ay suurtagal tahay in labada dhinac ay isku dhammaadaan balse taa ma dhicin oo waxay sheegeen in saacad barkeed marka dagaalku u socday ay guud ahaanba dhabar ka jeediyeen ciidamada militeriga somalilan kuwaasoo dhimashada iyo dhaawaca ay sheegeen inay tahay mid dhulka daadsan weli c c waxay sidoo kale sheegtay in ay jiraan hub iyo qalab ciidan oo ay ka qabsatay waxay sidoo kale xaqiijisay in meedadku ay yaaliin goobaha xilligan ay fadhiyada kaga sugan yihiin ciidanka s c ee xaqodirarka labada dhinacba waxay kala sheeganayaan guulo ballaaran s c waxay sidoo kale sheegtay in aynan jirin baahi ciidan oo keentay in gudaha loo galo magaalada waxay sidoo kale sheegeen in madaafiicdu un ay tahay waxa gaaraya magaalada balse aynan jirin ciid ciidanka somalilan ka tirsan oo gudaha ugeli karta magaalada ama sanadaha soo aadan ba tegi karta xitaa haddii ay waan waan iyo wada hadal ay galaan waxay sidoo kale xoogogeisay si ay sheegeen in ay gubeen qaar badan oo ka mid a gaadiidka dagaalka oo ay ka mid yihiin gaadiidka ay ku rakiban yihiin sugaga qoryaha dhashiikayaasha iyo sidoo kale qaar ka mida beebayaasha ay wateen ciidamada waxay sidoo kale xaqiijiyeen inay gubeen gaadiid noocaa xamuulka qaadaha kuwaas oo daabulayay ciidamada sidoo kalena lagu daabulayay meydadka iyo dhaawacyada taasoo keentay in ay qabadsiiyaan madaafiicda culus ee ay adeegsanayeen xogagga ss labada dhinacba waxay kala sheeganayaan guulo ballaaran oo ku aadan in midba midka kale uu jabiyey balse dagaalkan ayaa ka qaraarkii hore waxaana soo ruqaansaday kuminnaan askari oo ka yimi gudaha somalilan kuwaasoo wata qalabkooda dagaalka waxaa sidoo kale meesha ka maqan dhinacii s c gurmadkii laga sugaeyay belaha majaerteen oo markaan iyagoo dib iskugu laabtay islamarkaana dareemay laba arrimood oo kale ah in siyaasad ahaan aynan s c hoos imaaneen puntland in deegaan ahaan iyo dad ahaanna aynan ka tiirsanaan doonin puntland sidaasi daraaddeedna beelaha qaarkooda ayaa ciidankooda si tartiib tartiib ah oo marmarsiyale waxay ugala baxeen jiidihii ay kaga sugnaayeen laascaanood sida inay ka qaybgelayaan dhexdhexaadinta ama dagaalka magaalada garowe caasimadda puntland waxaa sidoo kale ay qaarkood joojiyeen sababo la xidhiida amar ka yimi madaxweynaha puntland siciid cabdulahi deni kaasoo amar deg dega ku bixiyey in aan la tegi karin magaalada lascanood ee gobolka sool maadaama saraakiishii ciidan ee ac c iyo sidoo kale garaadaduba ay diideen in ay wareejiyaan ciidankooda in halgankuu noqdo mid u dhexeeya puntland iyo somalilan in la joojiyo magaca qhaatumaysteed islamarkaana puntland lasoo wada raaciyo gobolada ac c si loo helo puntlanta ballaaran ee markan leh ugulayaasha fadhiyada ku leh magaalada garawe arrintaas oo isimada iyo xubnaha kala duwan ay ku tilmaameen inay tahay mid aan u laqsami doonin bulshada deganada s s kuwaasoo hadda u dagaalamaya in ay helaan s c barax la'aana oo aan lahayn cid laleh cid la wadaagta cid ku disha ama ku dulmisa maadaama somalilan oo lala lahaa lagu dulmiyey laguna dilay meydadkooda iyo sidoo kale maxaabiistooduna ay tahay mid meel kasta taalla waxaa intaasii dheer in dagaalkani sidaasi daraaddeed aan gurmad loo dirin iyadoo weliba beesha ciise maxamuud oo iyadoo diyaarinaysay ciidan aynan weli haltaa kaa qaadin islamarkaana ay ku mashquushay oo ku dhex milantay siyaasada puntland ka jirta waana beesha maxaabiista ugu badan somalilan gacanteeda kaga jiraan muuqaalka shiergare oo laigsaar ku xirnoo wararka dhambaalka wararka wararka ugu dambeeyey aragtidaadana qaybta hoose aragtidaada nogu reebo kula wadaag saaxiibada una duceeh saaxiibada iyo walaalaha soomaaliyeed sida xaqdarada iyaguna isku deelaya muqaalka shaer gare flows gare bijka simor baa u heshay wararkeenna oo daqiqa daqiiqada ku xigta aana dul istaagi doona xaaladaha soo kordhaee dagaalada nabadekadib dagaal culus oo maantay qaatay saacado badan islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac trabella ayay milatariga soomalilan ku dhawaaqeen inay gudaha u galaan magaalada lasacanood ee gobolka sool iyagoo weliba xaqiijiyey in dhowr jaho magaalada ay ka weerareen islamarkaana ugu dambayntii ay ka bilaabeen xabadda gudaha magaalada iyagoo weliba muujiyey in saacado kooban kadib ay gacanta ku dhigayaan magaaladaasi cc dhinaceedase waxa ay tilmaantay in la yaab ay noqdeen ciidankii muddo la sugayey lana aaminsanaa inay yihiin kuminaan askariy oo sooma jeystayaalah in daqiiqado yar un ay dib ugu celiyeen islamarkaana ay markaan ka shallaynayaan sababta ay uga hareen raadkooda waa sida ay sheegeen waxaan isbabadhigi doonaa labada sheegasho ee xoogaga a c c iyo milatariga somalilan iyo xogaha madaxa bannaan ee laga helaya hasaaraha dagaalkaasi aanku- xasuusiya muuqaalka sheer galee fallowgare la wadaag saaxiibada aragtideedana qeybta hoose noogu reeb sidoo kalena beyjka falow saar si mar walba aad u heshid wararkeenna oo iskasoo dabadhici doona saacadba saacadda ka dambeysa iyo daqiiqadba daqiiqada xigta